ila afur walaal waa madal ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga, taasoo ujeedkeedu u yahay in dadka masaakiinta ah ee laga yaabay inaanay haysanin wax ay ku afuraan, iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta oo ay hal meel ku wada afuraan, iyadoo qofba afurka uu haysto uu la imaanayo mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Halkani waa mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee ku yaala magaalada Jigjiga oo ay ku wada afurayaan madax iyo masaakiin dadka ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Jigjiga. Halkani waa wadada ayardega ee magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa afur wadareed loogu sameynayaa shacabka danyarta ah ee ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, iyadoo halkani ay ku afurayaan qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan. Afurkan ayaa loogu dalleeyahay sidii dadku ay u muujin lahaayeen midnimada ka jirta dunida muslimka, iyo sidoo kale in la kobciyo ama la weyneeyo wacyigelintana la badiyo sida dadka masaakiinta ay dadku u badan lahaayeen ama ay u baran lahaayeen sida la isku caawin lahaa. Waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha ahna hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raagi, iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Adigii baa dhacayaan waa la afurayaa. Aad baan ugu faraxsannahay maaragtay ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida, waan u mahadnaqaynaa inay soo abaabuleen inay afuriyaan afur wadareedkan. Waxaan u mahadnaqaynaa xafiiska ganacsiga ee isaguna hawshan soo abaabulay. Waxaan qorsheynaynaa intan in ka badan oo wareeg dambe inaan galo oo dad fara badan oo magaalada ka soo qayb galaan. Marka waa hawl aad u wanaagsan dadka masaakiinta in la quudiyo. Tu hadda waxaan ka soo baxnay ay qurbashoogta deegaanku ay soo qabanqaabisay oo 600 oo qof ahayd, tan oo ku talagalkeedu ah 2500 oo qof in lagu maaragtay afuriyo oo afur wadareed la qabto. Waa ashcaarta mata, waa shucuurta Islaamka, waa waxa weeyaan calaamadaha Islaamka ay tahay in la muujiyo. Waxaan ugu talagalayba in maaragtay bulshada Islaamka ay maaragtay isku furanto, isku dhexgasho, maaragtay iscaawiso. Waxaan halkaa u nimid hadda in anagu uga qayb qaadanayn xukuumad ahaan aan u imanayno, mataqaana xafiiska ganacsiga ugu dhex jiro ganacsatadu ay samaynayso, in ay dhaqan inoo noqoto hadda kadib inaan iscaawino oo bulshadu isu dhexgasho oo dadka masaakiinta loo naxariisto oo kiis wax sadaqaysanayna hoos sadaqaysto. Tan oo kalena waa shucuuraha waaweyn ee loogu talagalay inaan muujino. Marka waxaan leenahay wax weyn bay ka bedeli doontaa islaamnimadeenna iyo quwaddeenna iyo jiritaankeena ku muujinaa. Macnaha wuxuu looga dhan yahay dad bulshada isdhexgalkeeda iyo aftir wanaagsan oo loo sameeyey maxsuunka ayaanu aragnaa magarad markaasaas, iyo wanaag baanu aragnay iyo hambalyo. Muxuu ka bedeli karaa masladaa? Walaahi wax badan buu ka bedelayaa, waayo mas-uuliyiintii maanta u sarreysay deegaanka ka soo qayb galay waa la isdhex fadhiyaa, waa la wada afurayaa, marka isdhexgal wanaagsan inuu soo kordhi. Ilaa afur walaal waxa ay caadiyan ka jirtaa waddanka aan walaalahanahay ee Suudaan, kaasoo bil walba oo Ramadaan ah dadweynuhu inta ay isku soo baxaan ay wadooyinka ku afurayaan si ay uga faa'iidaystaan dadka safarada ku jira, iyo sidoo kale dadka laga yaabo inaanay haysanin wax ay ku afuraan kuwaasoo iyaguna ka faa'iidaysan kara. Siyaad heer sare, telefishinka CBA Jigjiga.